waxaa maanta magaalada muqdisho looga dhawaaqay daafurka xisbi siyaasadeedka midnimada soomaaliyeed ee saab waxaana daafurkiisa ka qayb galay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka xildhibaan maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan xildhibaano siyaasiyiin odayaal haween dhallinyaro iyo marti sharaf kale guddoomiyaha xisbiga midnimada soomaaliyeed mudane maxamed deeq sheekh maxamed ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay leedahay in xisbiyo la furto si dadku ay codkooda ugu soo doortaan hoggaanka ku matalaya siyaasadda. Xisbiga midnimada Soomaaliyeed ee SAAB waa xisbi Soomaaliyeed oo saaxada Soomaaliya ku soo biiray, diyaarna u ah hoggaanka Soomaaliya inuu qabto, wuxuuna u furan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dumar iyo ragba. Halkudhegga xisbigu waa wadajir iyo waxqabad. Waxaan ku faraxsanahay dadka meesha fadhiya dhammaantood inay wada aqoonyihiin. Waa laba kelimo oo midna uusan keligii wax qaban karin. Wadajir haddii la helo oo waxqabad aan jirin, waxaa la dhihi karaa weli way dhiman tahay. Haddii waxqabad la helo oo wadajir uusan jirinna, weli way dhiman tahay. Annaga ka xisbi ahaan waxaan aaminsannahay si labadaa laisula helo inay ummadda Soomaaliyeed ay ogaato Soomaali quumiyad ma ahe, waa qoys. بمعنى كلمة سومالي دو قويس محايا لي كا لبادة عرف اوش سيد جوغا حدي اسو يمادان او اسو ورستان اما وا اسو آب اما وا اسو سيدي اما وا الم ابتي اما وا الم هبرت حوغيها قودة حسبيغ من دمدة سومالياد اساب مدن محمود محمد يمسوليين كلا اوكال لحفلة دا ايا شاقي ان حسبيغاني او يهي متك شاقين دونا تناها امد دا ايا دول النمدة xisbiga midnimada Soomaaliyeed Somali Unit Party SAAB wuxuu ka shaqeynayaa sidii looga gudbi lahaa nidaamka 4.45 ee qabyaaladaysan, qabyaalada ku dhisan, looguna gudbi lahaa nidaam loo siman yahay. Xisbiga midnimada Soomaaliyeed halkudhaggiisu waa wadajir iyo waxqabad gacmaha bulshada Soomaaliyeed inay isqabsato, in axsaab lagu tartamo oo waddankan uu axsaab uu noqdo si cadaalad iyo abni iyo horumar loogu helo. Waa soo dhaweyneynaa haddaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed nahay, xisbigan iyo axsaabta kale Soomaaliyeed iyo mufakiriinta ahoo aqoonyahanka ahoo Soomaaliyeed oo fikiraya oo waddankan inuu horumar uu gaariyo raba, waa soo dhaweyneynaa dhaqanka Soomaaliyeedna axsaabtu ka mid noqonaya. Waxaan u baahannahay inaan dib isku aqrinno. Waxaan u baahannahay xaaladda ummaddan daashay iyo dalkan daalay uu ku jiro xisbi ka bixi aan u baahannahay. Annaguna waxaan nahay shuhadaa ullaahi calal ard. Waan fiirinaynaa ciddii markaa ummaddani u dhaxda ee wax isbeddel noo keento, kuwaasaan mar walba garabkooda taagannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Waqtiga waa la ii sheegay, waa 3 minutes. marka runtii hambalyadan mar kale ku celinayaa xisbigan, waxaan rajaynaynaa inuu isbeddel dhinacaas ah uu noo keeni doono. Aadaa u mahadsantiin. 100 iyo ku dhowaad xisbi baa meeshan jira, 100 iyo konton jaamacadoodna waa jiraan, 100 iyo kontonka jaamacadood iyo wasaaraddii baan kala celinteeda beri aan u fadhinay hoteelkan. Waa ogtiin waxa ka socdo baasha ilaa baarlamaanka idaacada ay maraysaa. Wasaaraddii waxbarashadii waxaan kala celin la'naa jaamacadii. Xildhibaan nadiif baa markhaatiga halkan u fadhinaa. ugu dambeyntii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka xildhibaan maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo xildhibaan nadiif oo ka wada tirsan baarlamaanka golaha shacabka ayaa iyaguna soo dhaweeyey ku dhawaaqista xisbigan iyo in waddanka uu aado nidaamka axsaabta badan. Waa muhiim inay jiraan xisbiyo kala aragti duwan, taas oo u ogolaanaysa dadku inay doortaan xisbiga la jaanqaadi kara qiyamkooda iyo rabitaankooda. Xisbiga midnimada Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa inuu door muhiima ka qaato qaabaynta iyo jihaynta rayiga dadweynaha ee arrimaha siyaasadda iyo bulshada ee muhiimka u ah shacabka Soomaaliyeed. Xisbi la in la aasaaso runtii wax weyn weeyaan. Waxaa kaloo dhiirigelinayaa
sida u soo diyaar gareeyeen habraaca iyo qorshaha iyo fariinta ay ka direen ay runtay fariin weyn oo mugle oo dad aqoonyahan ay soo diyaar gareeyeen ama ha noqoto marka laga sheekeynayo xisbiga aasaaskiisi iyo waxqabadkiisi ama heegsigiisi ama xataa marka la cabirayo qaybta fanka iyo qaabka u cabirayo runtii guddoomiyaha guddiga doctor maxamed eeb iyo dhammaan guddiga fulinta iyo inta kale waad mahadsan tihiin mahaddaas kadib bulsho walba oo ilaahay meel ku abuuray iyadaa waxaa looga dhigay inay ka noqoto mas-uul nabadgelyadooda noloshooda cambiritaanka dalka dowladnimada wadajirka iyo si walba oo wax qabada kuwa iyagu ilaahay u abuuray iyagaana loogu talagalay inay meesha ay joogaan ama bugcada ilaahay uu ugu deeqay inay nadiifiyaan inay dejiyaan inay xuunka ka hab ay qurxiyaan maxamed soo faysan shabeelle TV muqdisho